بعد السلام وعرب عنا ماشنا كسلامه جودهان تتكسر قيم كل مناسبات عن قيمة أبدا أيوة غريان دواب كذانك هل بان ندا بارلمان كلامات قلة بارلمان كي هراء ثبانات أي نقلت جوعان هل بان جنرال عبد الله إيقاف ومحمود هي هل بان حسن معلن تمام وحالا هي بلشت كسر قيم كل مناسبات عن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام وحارب هنا إرادة حلبان فايزو سودو وحبذا كامسو الرين هول بذنبا نوتالو وحاربا حكتة الدين إلي وحا كوحيغو ولغاربا مناسبة مناسبة كوحيغا كوحيكتا حكتة عالبور ناشا ناشا للربو إلا تغو ودتك لغا مثلو وان اغنى هاي دروفا هاي دباطة هاي علادة اكو حيران واد ديگا ندا نباريغا قبالك قلقدود كارهان دقمد عالبور وعاربا مركا والدريمي كرا وقت دو ميرشان مانتا الوحف لدينا ايو وحي هذا ميالبها لقالينا اولا ليا لما تغي كرو إن لا تجي كرو أو لو حفل ذي كرو أو معناها أن يبلع ذان يقرح ذان أي لا ذا هاي وحن موجي قدومية دقم ذا أن حلبان قرن ولكن قدومية جعفر سلا مذا قف ولبه وحال قرب أنا موجي هو الكرن مذاس جعفر نوا فرصة كلا إنه ودي عن ذاس أو أننا قد أنا أسكب ذا كاشدونه إسكنا أركتي أن هاي أن كودا شقيت دونه هرمر كودا هي إن لقد دل قادو حيريد يدباتا ده يستدت كاس سلام يدا محلة يا باربان كي تبانات تتك كسب بحاي ونقل الجو هذا حلبان حسين إيدو أيا كان وقت ثلا قادو دونا محلة أن هاي ديك عصبة نقول جرنا هذه كانت يقول دكتوري هاي وبر أن مدرسة جوكتين أنا كأن أنا بنا كوشا غيسان أيوة سرطان زمزم أو أيه دونا وريج اللوات وحلا يا سيدي وحوق بسومان أفرتان سنة أي وريج سدح له وجود بدونا وعرب أمريكا إن أنا كوشا جب جبهيو سجار أنا أقول ماذا عليه جنرال عبد الله إيقاف ومحمود oo ah oday Soomaaliyeed oo aad u macna badan muujiyana nakarti iyo dadnimo inuu gabadhiisa oo kursiga ugu hambalyeeyo waxna ka soo dhaweeyo si lamida baarlamaanka guud ee galmudug ee soo wada baxay iyo guud ahaan maamulkaba waxaan leeyahay dhamaantood hawl adag baa u taalo maamulka galmudug waa gutaa waajibaadkiisa لكن حجة وحي هرتها لا بارمانكا حلقا وحي كدن بيهيو هدهي تاي حولاشادة قودهان دورشادة دركا كدعيسو إيا هدهي تاي مدلاتي ديگان ندا وحان لايا يمر كدامان إلاي هوشا نوواد فودو دايو قل مدوغنا وانوهان بالين ايا او اي نقطي ديگان كي لباد اما هالمر لباد ديگان او دورشادي سوگبا قبيسي انتا كلاني سوگبا قبيسو دلكونا او مرحلة دان كبحو او مرحلة عصبين او قلان رجينينا waxaan leeyahay marka dhamaanteen hawl adag noo wada taalo salaam aleekum warahmatullaahi wabarakaatuh bismillaahi irrahmaani irrahiim marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka marka labaadna waxaan ku salaamayaa qof kasta magaciisa sharafta leh iyo masabada oo meesha ku fadhiya intaba waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dadkan soo hor istaago oo hambalyeeyo gabartayda faa'iisa waxaa kale oo rabaa inaan u hambalyeeyo beeshi soo xushay waxaan kale oo rabaa inaan u hambalyeeyo maamulka galmudug oo soo xulay gabar aqoonyahana shaqo u soo shaqaysay qarankan kasoo waxa badan kasoo shaqaysay maxaa laga arrimaha bulshada waxaa kale oo rabaa inaan u hambalyeeyo gabarteeda kale canar waana horuba hambalyeen waxaan rabaa walaalkayga aan jeclahay soo wada shaqaynay
muddo dheer aan wada shaqaynay, maantana gacanta ku hayay xilal kala duwan. Yaasiin Xuseen aan u hambalyeeyo, midda uu ka fadhiyo iyo midda hadda uu qaato labadaba. Aniga aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in la soo dhaweeyo dadkana. Waxaan leeyahay gabadha inaan u hambalyeyno keliya maana, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan xooggeyga xoolo waxaan ahay iyo waxaan awood leeyahay inaan la garab taaganahay, lana shaqayn doono. Waana kaftamayaa kursi dhigla kuma wareejin, kursi magaalada laga yaqaano, ummadda laga yaqaano, meel kastoo aan ka soo shaqeeya laga yaqaano ayaan ku wareejiyey. Waana u qalantaa, gacan waa ku siinayaa ilaahayna hala garab galo. Aad aa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay walaashay Faiza Maxamed Jayte Xildhibaane soo dhawow, maanta waxaan meeshan u fadhinaa soo dhaweyntaada iyo hambalyadaada. Ilaahay xilka culus ee lagu dhiibay kuuga asturo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo walaashay Ayaan Cabdiraxmaan oo nooga mid ahayd guddigii guddiyadii doorashooyinka ee Galmudug matalayay, oo ayagana waajibkoodii soo gutay oo si maaragtay sharaf leh hawshii Galmudug ay u idmad soo qabtay reer Galmudug oo dhan iyo tiimka doorashada. Waxaan leeyahay hambalyo, waajibkiina waa soo gudateen. War badan meeshaan kama furno, keliya inaan u duceyno abaayo oo u hambalyeyno inaan meeshaan isugu nimid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dadka deegaankan ama degmadan Dayniila degan, oo aan iraahdo nabadda iyo quruxda iyo degganaanta aad haysatiin inaan iraahdo hambalyo. Allah idiin siyaadiyo. Aan iraahdo guddoomiye Jacfar Xildhibaanka cusub ee la doortay, asagana hawshan culus maanta oon marqaatiga ka nahay oo uu qabtay oo deegaankan ka qabtay uu ku mahadsan yahay. Waana u hambalyeynaynaa saakay markaa imaan annaga waa soo hormarnay ilaa iyo garoonkan tagnay, dhulkan ku soo wareegnay, nabadda iyo deganaanshaha degmada Dayniila ka jirto wax maaragtaye qarsoomay ma ahan. Waxaan leenahay Allah siyaadiyo ummadana abaaraha Allah ka saaro. Abaaro daran ay jirto, Ilaahay roob degdega iyo maaragtaye nicmadiisa la soo gaaro. Dadka deegaankan degan horaa loo sheegay waxyaabo badan oo dadku aysan ogeyn aan isku nahay. Mar horta waxaa isku nahay G4 wax la dhahaa isku nahay. Marna waxaan isku nahay qaraabo hoose oo bahdaan habar ceynaan cidda ka soo galnaa oo qaraabanimo hoosena way jirtaa. Istolays wuu jiraa, dad saaxiibe ah deegaan ka dhexeeyo, qaraabanimo ka dhexeysaa layahay. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaashay Faiza Xildhibaanada aan iraahdo soo dhawow makarafoonkiga la wareeg, aniga hambalyadeyda waa dhammaystay. Maalin wanaagsan. Waxaan soo dhaweynayaa walaashay Faiza Maxamed Jayte. Waxaan sidoo kale la soo dhaweynayaa walaasheed Cadar Shalaqbeen iyo walaasheed kale Senator Zamzam Daahir. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaa walaalkay Yaasiin iyo Xildhibaan Jacfar oo isagana maqan, iyo xildhibaanada kale cusub ee aan golaha uga soo horreeyey laakiin aan baahwadaag hoosanahay soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo waxgaradka halkan iskugu yimid, soo dhaweeyey xildhibaanada cusub oo runtii gabar aqoonyahanada ah, gabdhaha baarlamaanka noogu jira guud ahaan iyo gaar ahaanba waa gabdho aad u qiimo badan. Sanadkan sanadkii hore iyo sanadihii ka sii horreeyey, inkastoo mar walba gabdho aad u qiimo badan joogeen, Faa'iizo iyo Cadar waa laba gabdhood oo si gaar ah waxtar u leh. Waxaana aad ugu faraxsanahay in
dadku ama constituency-gu ay muujiyeen inay aqbalsan yihiin oo ay soo dhaweeyaan aadaan ugu faraxsanahay aniguna waan la wadaagayaa soo dhaweyntaas intaas kadib waxaan sidoo kale bogaadinayaa saaxiibkay General Cabdullaahi Gaafo Maxamuud oo runtii oday ah soo shaqeeyey dalkan u soo shaqeeyey kursigaanna ku fadhiyey si sharaf lana ugu soo shaqeeyey iyo dadka iyo deegaankaba ugu soo shaqeeyey haddana faa'iido oo gabadhiisi ah runtii soo dhaweeyey oo xilkii iyo tilmaan iyo talaba la garab taagay waxaan rajaynayaa munaasabadan ma ahe munaasabado kale inay jiri doonaan waxaan rajaynayaa in si wada jir ah loo wada shaqayn doono waxaan rajaynayaa in la isu dhowaan doono dadku taladoodu ay midayn doonaan waxaan rajaynayaa in la wada shaqayn doono waana lagama maarmaan arrintaasu waxaan rajaynayaa deegaanka iyo dadka iyo maamulka aan ka soo jeedno in sidii loo garab istaagi lahaa laga wada shaqayn doono waxaan rajaynayaa inaan iskaashan doono bahda aan bahwadaagta nahay ay nagala joogaan xildhibaan Yaasiin iyo xildhibaan Zamzam sababtoo ah waxaan wadaagnaa dana gaara waxaan wadaagnaa deegaan gaara waxaan wadaagnaa dhalinyo gaara waxaana ku khasbannahay inaan iskaashanno si aan dadkeenna iyo deegaankeennaba aan wax u tarno odayadii iyo waxgaradkii iyo madaxdii naga horreysana sidaas ayay u wada shaqayn dooneen u wada shaqayn jireen annaguna sidaas ayaan u wada shaqayn doonaa halkan ayayna ka muuqataa inaan dadka iskaga dhownahay waqtigu waa gaaban yahay waxaan u mahadcelinayaa waxgaradka nabadoon caraale iyo guddoomiye Adeer Maxamed Xasan Xaade ugu horreeyaan oo cuqaasha reerka ah oo mar walba si qiimo leh oo waxgarad iyo xilkasnimo ku jirto dadka ku horkaca si fiican u maareeyey marxaladda kala guurka maantana aan joogno gabagabadeediiyo runtii aad u qurux badan waxaan rajaynayaa midnimada halkan ka muuqata inay noqon doonto midnimo ku baahda dadka dhexdiisa midnimo dadka dhan kala gaarta midnimo Soomaaliya oo dhan kala gaarta aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin walaashay sanad xildhibaan faa'iido si gaar ah u soo dhaweynayaa si gaar ah u wada shaqayn doonaa waayo aragnimadii aan ka kasbaday golaha muddadii halkii teeramoona aniga laftarkayga waa iska cusbahay waa isla cusubnahay muddadii koobneed oo aan ka soo horreeyey wixii waayo aragnimahana waan ku biirin doonaa si dhowna waa u wada shaqayn doonaa waana tabi doonaa waayo aragnimadii odaga meesha joogayo Cabdullaahi Gaafo waa waayo aragnimadiisii xilkasnimadiisa xilkasnimadiisina waa tabi doonaa laakiin inta uu nool yahay waa la tashan doonaa waa noo joogaa idanka Ilaahayna waa isgarab geli doonaa waana guuleysan doonaa waa mahadsantihiin.